macdanta waxa weeye marka hore wax waxay leedahay shuruudo shuruudahaasaa kala saaraya waxaana inuu yahay macdan iyeen kale shuruudaha waxa ugu horreeya inay tahay natural occurring natural occurring waxa weeye inay dabiici tahay ama ilaahay abuuray macdantaas taa waxaa ka baxaya meesha wixii biniaadan sameeyo ama shirkaduhu isu geegeeyaan waxa ku xiga oo shuruudaheeda ka mid a inay tahay inorganic inorganic waxaa loo jeedaa wax aan ka imanin noole ama waxaan ka iman raadkiisii hore ama asalkiisu ka iman wax nool waxaa kaloo iyaduna shuruuddeeda ka mid a halkaas in organic waxaa ka baxaya waxyaabaha kale ee ku samaysmay organiga sida dhuxul dhagaxda oo iyadu noqon doonta dhagax ama rog bay noqonayaan kooshoo kale petroleumkoo kale macdanta ma soo gelayaan iyagu qeexideeda waxaa number 3 ku xigaya inay tahay solid taas meanis waxa weeye macnaheedu wixii aan solid ahayn ee ah liquid iyaguna meesha way ka baxayaan waxaa kaloo iyaduna muhiima inay tahay homogeneous homogeneous waxa weeye inay isku mid tahay wax physical iyo chemical isku mida haddii ay jiraan macdano isu tegtegay ama hal macdan ama inka badan waxaa la xisaabinayaa markaas dhagax ama waxa loo yaqaana rog macdan ma noqonayso markaa iyaduna waxaa la xisaabinaya inuu yahay dhagax ka kooban macdano kala duwan waxaa iyaduna muhiima inuu leeyahay macdantu leedahay definite chemical composition chemical composition u gaara oo ah mid walbay kaga duwan tahay macdanta kale kaasoo inta badan fixeda laakiinse sometimes isbedbedela macdanba chemica elementba element bedelo taa markaa macdanta hadduu isbedelo elementkii ku jiray waxay macnaynaysaa in saameyn ay ku yeelan karto adaygii macdanta iyo physical properties-kiisi kale iyo chemical properties-kiisi bayna isbedeli karaan waxaa kaloo iyaduna muhiima inay leedahay definite chemical structure ama definite structural form ama crystalline wax loo yaqaano qaab u gaara taa micnaheedu waxa weeye macdanta qaar waxay leeyihiin lix geesood hexagonal ayay leeyihiin qaar waxa weeye afar geesood qaar waxa weeye saddex geesood markaa waxay leeyihiin toddoba noocoo kala duwan oo midba midka kale lagu eego ama qaabab lagu kala saaro intaa markaan macdanta kaga yimaado waxaan haddaan isdul taago innaga waddankeenna somalilan somalilan waxay leedahay macdan jamestona jamestonkeeda waxaad ogtihiin inay siimoodii oo kale xasuusataan waxaa jira emerald ba ayaa laga qodi jiray muddo laga soo bilaabo ilaa iyo 1900-kii ay local people ku isticmaali jireen emerald oo keliya ma lihiin rubi bayn leenahay safiir bayn leenahay tobas baynu leenahay xitaa waxaa jira obalk oo kale meelo waddankeena ka mid oo obal fiican oo tayadiisu adag tahay weliba halka obalada kale maxaa yeelay biyaha ku jira uu si fudud u jajabaan innaga waxaa laga helaa yellow obal ayaa jira sembolo waddankeena laga hela xitaa jamestoniskaasi waxa weeye way raacsan tahay silsilada buurta golis laga soo bilaabo awdal ilaa iyo saaxil ilaa iyo ceergaabo meel aan macdan laga helayn sanaag ma jirto waddankeena waxa weeye waxaa kaloo iyaduna jirtaa macdanta industerialka macdanta industerialka oo ah ta loo isticmaalo warshadaha ay u badan yihiin weliba macdanta usii badan yihiin kuwa biraha ah sida leedhka oo kale kabarka manganiiska iron typeska kala duwan hematite magnetite limonite noocyada kala duwan ee biraha oo dhan macdantaas biraha innaguna waxaynu leenahay deposit fiican oo macdanta kala duwan tusaale ahaan haddaan soo qaato waxyaabaha biraha aynu haysano waxa ka mid a kabarka oo kale oo acoransi meelo kala duwan raadadkiisa ku jiraan xitaa sembala laga soo qaaday meelaha qaar xitaa sembalo badan laga sameeyey ama tusaale ahaan qodaalo yaryar oo kooban lagu sameeyey la ogaaday inay leeyihiin kayd fiican ama deposit fiican kaasoo usii baahan xaqiijin sida loo xaqiijiya inaan u gudbi doono marka dambe kama kaydka seen ku ogaan doono intaa haddaan soo qaato yidhaahdo waddankeena macdan buu leeyahay su-aasha taagan waxa weeye haddaba sidee bayn uga faa'idaysan karnaa macdanta waddankeena macdanta waddankeena waxaan uga faa'idaysan karaynaa kow marka ugu horreysa in la ogaado qof walbiba mas-uuliyadda uu leeyahay tusaale ahaan macdanta waxaa waddankan waxa weeye macdantu khayraad dabiiciya
khayraadka dabiicigaana waxa weeye wax ummadda ilaahay oo dhan ka dhaxaysa. Ummaddana waxaa uga mas-uula dowladda, dowladdana waxaa uga sii mas-uula wasaaradda macdanta oo mas-uuliyadeeda ay tahay inay horumarin iyo soo saaris iyo baarista macdanta intaba. Haddaba haddaan soo qaato macdantoo kale, waxaan u baahannahay marka koowaad waxa la sameeyey baaritaano hore, baaritaanadaasoo kasoo bilaabmaya ilaa 2014-kii, 2016-kii, 2017-kii, 2027-kii intaba sahamaa la sameeyey, hakala duwanaadaan qaar ha noqdaan, tusaale ahaan geochemical survey oo sembalo la qaadayo, ciidda sembalo la qaadayo la sameeyey 2017-kii, 2027-kii. Waxaa sameeyey waxaa ka mid ahaa ruushkii, bulgarianiskii, British geological survey iyaguna sameeyey, US geological survey ba iyaguna baaritaan sameeyey intaba. Haddaba xogaga xogta hore ee la ururiyey ama dhaatada la sameeyey intoodii hore dagaaladii iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii bay naga raaceen. Hadda waxaa jira xog ay wasaaraddu hayso intay doontaba ha leekaatee. Haddii aad u baahan tahay inaad survey samaysana, waxaad u baahan tahay wax allaala wixii xog laga heliyo dhaatooyinkii hore in laysu keeno, dabeedna la fadhiisto, la sameeyo waxa loo yaqaano desk study, halkaas oo lagu xaqiijinayo ama la soo saarayo meelaha targetka la siinayo ama muhiimadda laga bilaabayo ee la target gareynayo, hadaf noqonaya si loo ogaado kaydka ku jira macdanta waddankeena. Haddii la eegayo kaydka macdanta, iminka waxaa jira macdanta waxaa loo eegaa dhaqaale ahaan economically ama economical geology wax loo yaqaanaa jira, oo macnaheedu yahay macdan baynu leenahay, macdanta aynu leenahay ma tahay mid dhaqaale geli karaysa mise maaha. Inay dhaqaale gelayso iyo in kale waxaa lagu eegaa saddex, laba waxba ugu muhiimsan. Kow waxaa la eegaa gradeka macdanta, macdantaada haysato gradekeed waa nooc ma, miyuu sarreeya, ma high grade ba, ma medium ba, ma low grade ba, gradeka ama tayada macdantaada haysata waa nooc ma. Haddii aad haysato macdan tayo fiican, waxaad iyana eegaysaa intee bay leeg tahay macdantaa tayadaad haysa, depositkeed ama keydkeedu intee buu leeg yahay, ma millions of tons ba, ma hundreds of tons ba, tusaale ahaan ma millions ba, imisa tan baad haysata oo macdana. Waxaad halkaa ka soo saaraysaa inay markaas macdantii haddii gradekeedu fiican yahay, keydkeedana fiican yahay, badan yahay, waxay keenaysaa in lagu dhiirado taasi, oo cid walbo maalgashi samaynaysa ay ku dhiirato. Haddii kale waa in macdantii tayadeedii sarreyso laakiinse kaydkeedu yaryahay, taa laftirkeedu waxay noqonaysaa in iyada laftirkeeda laga faa'iidaysto, oo maxaa yeelay qiimaheedii ayaa waxaa dhacaya in macdanta hadduu qiimaheedu sarreeyo ama marketkiina waa loo eegayaa suuqa, marketkeedii baa sarreeya, tayadeedii baa fiican ama percentagekii ku jiray macdantahayd ayaa sarreysa, waxay keenaysaa taasi in lagu dhiirado oo si fiican iyadana looga faa'iidaysto. Haddii laakiinse macdanta ku jirtaa meesha ay yar tahay, gradekeedu yaryahay, tayadeedu yartahay, meeshay ku jirtaa ama dheebsiguna fog yahay, waxaa la qiimeeyaa kharashka kaa geliya markaad macdanta soo saaraysid iyo hadhow profitka kaaga soo baxay. Saa darteed meelaha qaar kuma dhiirinaysid waqtigan la taagan yahay, oo waxaa loo dhigaa tusaale ahaan futureka, mustaqbalka oo kale ayaa waxaa dhacaya in qiimuhu isbedelo, in macdantii baahideedii badato, in waxyaabihii loo baahnaa ama marketka ama suuqii sare u kaco. Taasi waxay keenaysaa markaa in loo wareego, hadhowto macdantii aad kala qaybsatid aad u qaybisid qayb iminka laga faa'iidaysto, qayb mustaqbalka laga faa'iidaysanayo oo loo isticmaalayo, in markaas mustaqbalka waxaa loogu isticmaalayaa waqtiga waxa dhici kara, qiimihii ba isbedelaya, isticmaalkii ama ka faa'iidaysigii macdantaa badanaya, warshadihii baa badanaya. Marka macdan iminka aan ahayn dhaqaale ahaan faa'iido aan lahayn ayaa mustaqbalka faa'iido yeelan karta. Innaga waddankeena haddaan eego, waddankeenu waxa weeye dhul qaniya, waxaanu leenahay macdan, macdanta aynu leenahay waa labadii nooc aan soo sheegay, waa gemstone-kii iyo industrial-kii, labadiiba wayn leenahay. Laakiinse waxaan u baahannahay inaynu sameyno xaqiijin ama survey wax loo yaqaano, surveygaas oo lagu xaqiijinayo deposit-ka. Haddii kale waxay noqonaysaa iminka waxaa jira haddii kale tibaxo ama currency, halkaas waxay leedahay macdan hebel, lead bay leedahay, kabar bay leedahay, dahab bay leedahay. Waxay u baahan tahay in la ogaado intee oo tan oo dahab ayaa ku jira, intee oo tan oo lera ayaa ku jira, intee oo tan oo kabar ayaa ku jira. Tusaale ahaan sidaas haddii la rabo in la sameeyo surveygaas, surveygu dee wuxuu leeyahay qaybo kala duwan ama processes. Waxaa ka mid ah in la isticmaalo diyaarado kale ama satellite image sawiro la qaado. Waxaa ka mid ah surveyga in la sameeyo exploration ama geophysical exploration wax loo yaqaano, iyadoo la isticmaalayo physical properties sida ama geophysical haddaan yidhaahdo Soomaali, waxa weeye physical baa waxaa loo isticmaalayaa in lagu ogaado waxa dhulka hoostiisa ku jira,
macnaheedu anigoon meeshay qodin oon waxba ku samaynin daloolin ayaa waxaan isku dayaa inaan ogaado waxa meesha ku jira anigoo u diraya dab ama electricity anigoo eegaya cufis jiidadka dhulka hoostiisa waxa ku jira anigoo uu eegaya haddana iyadoo la eegayo cufis jiidadka iyadoo la eegayo seismiga ama gariirka dhulkiiba waxaa loo dirayaa waa laga gariirinayaa gariirkaas waxaa la cabirayaa xawaaraha ama velocity-ga ku soconayo velocity-gaas marka laga gudbo layer ama layer kale loo gudbo ama mineral to mineral way isbedelaysaa surveygaas waxaa ka mid a iyaduna in geochemical survey la sameeyo geochemical survey wax kale maaha waxa weeye ciiddii baa sembl laga qaadaya waa la analyse garaynaya chemical biyihii baa sembl laga qaadaya dhirtii baa la eegaya deegaankaasoo dhan waxaa la sameynaya exploration ballaaran kabacdi exploration-ka waa lasoo yareynaya waxaa la sameynaya prospecting waa lasoo koobaya marka u dambeysa waxaa la imanaya in lasoo istaago halka ama loo yaqaano kaydka u fadhiyo ama halkii uhudii ay isugu imanaysay macdantu tusaale ahaan english waxaa la yidhaahdaa soomaali waxay noqonaysaa biyoshubkii oo kaleun halkii macdantu kusoo biyoshubmaysay ama isugu imanaysay halkaas marka la ogaado waxaa dhacaya in markaa drilling lagu sameeyo drillingkaasoo lagu ogaanayo dhebsiga sheegani qodaalkiisa ama hoos ahaan dhebsigiisu intuu socdo dhebsigii markii la ogaado gareerkiina la ogaado waxaa halkaas si fudud loo estimation ama lagu soo saaraya kaydka macdanteed haysato drillingkaas meelo kala duwan baa la daldaloolinaya trenches baa lagu sameynaya wax loo yaqaano qodaalo ama test bitis sembaladii baa la qaadaya waa la analyse karaynaya waxaa lasoo saarayaa kaydka ku jira iyadoo markii horena loo isticmaalay geophysical ama diyaarado ama survey oo kale kaydkaas markaad haysato waa markaad odhanayso waxaan haystaa kayd kaydadka baaritaankoodu way kala duwan yihiin innaga waxaa jira imaka kaydad xaqiiqsan oo aynu odhan karno maanta haddii la yidhahdo maxaad kayd haysataan waddankiin oo kale waxaa ka mid ah jibsamka oo kale jibsamka waxa weeye macdan loo isticmaalo isticmaalo fara badan leh dhismaha loo isticmaalo warshadaha loo isticmaalo macdantaas jibsamka waxa weeye waxaynu haysanaa deposit weyn weliba saaxil berbera deposit-kaas oo ah mid aada iyo aada u ballaaran percentage-ka ku jiraana uu yahay 99% uu yahay jibsam marka la analyse gareeyey kaasoo si fudud aynu uga faa'idaysan karayno haddaynu u isticmaalayno sibidhka oo kale iyo haddaynu warshado u isticmaalayno labadaba waynu ognahay dhaqaalaheenu waxa ku tiirsanaa xoolaha nool waxaa ka mid a meelahan dhaqaale ka heli karayno inayn horumarino khayraadka macdanta waddankeenna khayraadkaas waxaan ku horumarin karaynaa iyadoo la isku duuban yahay oo dowladdii iyo dadkii iyo dhammaan aynu helno maalgashi haddaynu maalgashi helno waxa weeye fursado aynu maalgashi ku heli karayno waxaa ka mid a waddankeenoo nabada waddankeena oo haysta tusaale ahaan riskigu ku yar yahay amniga aynu haysano climate fiican iyo deegaan fiican environment fiican aynu haysano macdan aynu leenahay waxaa kaloo taa dheer oo number one inaynu leenahay xeeb dheer oo dhalarsan in ballaa xeebteenaas oo xeeb fidsana taasoo aynu u isticmaali karayno ama dekedeena berbera khaasatan aynu si fudud uga dhoofin karayno macdanta waxaa dhaca wadamo leh macdan ayaa nasiib darro ma haystaan meel ay ka dhoofiyaan waxay ku kaliftaa intay macdanta la qaado in wadamo kale lasii mariyo innaga laakiin si fudud baynu dibadda ugu iibgeyn karaynaa macdanteenna marka haddaynu maalgashi helnana maalgashigaas waxyaabo fara badan bay inaga caawinayaa kow inuu dhaqaale inaga soo galo inaynu macdanteenna dhoofin oo keliya mahay xitaa halkan processing lagu sameeyo wixii halkan lagu hagaajiyo mustaqbalka iyadii oo ah biro ama wixii oo la hagaajiyo sidii oo value loo yeelay ama qiimihii la kordhiyey ama qiimo loo sameeyey dibadda loo iibgeeyo wadamadu maaha waxa keliyay soo dhoofsadaan waxa weeye waxa muhiimaddu tahay waxaad adigu dibadda u dhoofisid ama waxaad samaysid waddankaaga ama waxaad la soo baxdid aad dibadda u dhoofisid ba horumarkaagu ku xidhan yahay imankana waxay weeye waqtigeenu horumarkeenu usoo wada jeysan lahayn haddii aan xagga deegaanka oo kale yaro taabto waxaan message baan u diri lahaa ah waxaan waxa weeye waxa ilaahay abuuray khayraadka waxa weeye ilaahay baa dee abuuray khayraadkuna ummadda ilaahay oo dhan buu ka dhexeeya maaha wax qof gaari leeyahay waxa weeye wax ummaddoo dhan ka dhexaysa ummaddana saan hore u sheegay dowladda uga mas-uula dowladdana waxa uga sii mas-uula wasaaradda tamarta iyo macdanta message-ka labaad aan gudbinayaana waxa weeye marka laga yimaado lahaanshaha macdanta waxa weeye ta labaad waxa weeye in macdanta sida ugu habboon looga faa'idaysto haddii aanu qofku garanayni macdanti waxay tahay waxay keenaysaa taasi inuu sameeyo qofkii burbur ama damage ama khasaare u geysto waxyaabo fara badan waxaa dhacaya ama isaga laftirkiisii uu naftiisii khasaare geliyo ama howl badan ku lumiyo iyo dadaal fara badan oo kaga lumto ama lacag kaga baxdo waxaan qiimo ahayn
dhacaya qof baa tegaya meel safar buu gelayaa, meel buu qoodayaa, waxaan waxba ahayn buu kasoo saaraya, ama dhagxaan aan micno lahayn. Taas qodaalkii dee waxa weeye meeshii wuu qoday, deegaankii waxbuu yeelay. Qodaalkaa waxaa laga yaabaa in hoggaa uu qoday xitaa uu sidaa kaga tago, beri ka maalin ay ku dhaco in xayawaan ama qof soconaya habeen ama dhibaato kale u geysto. Waxa weeye markaas qofkii in macdanta marka ugu horeysa isku dayo intaanu gelin ama ku dhiiranin inuu ka faa'iidaysto waxay tahay yar ogaado. Wasaaraddu mar walba waa u diyaar, jaamacadihii marka waddanka inuu horumarsan yihiin, jaamacado badan baa jira sida jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Gulis oo lagu barto macdanta, kuwaasoo wasaaraddana xidhiir fiican ay leeyihiin, wada shaqeeyaanna. Waxay keenaysaa qofkii inuu khibrad ama fikrad ka haysto macdanta. Haddii kale waxaa laga yaabaa wax naftiisii dhibaato u keeni karaya, waddankiina burburin karaya, macdantiina burburin karaya. Adduunyada lama ogola haddaad xitaa wax kale iskadaa sample soo qaadayso, hal dhagax wax ka badan inaad qaado, waxa lagu oranaya kan maxaad ku falaysaa sample, maxaad u jajabinaysaa xitaa si qaab loo qaadaa jira dhagxaanta. Dee deegaankana qofku waa inuu naxaa oo u dareemaa siduu isagu u danqanayo naftiisa, inuu ugu danqado deegaankiisa, inaanay wax saameyn ku yeelanin. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in macdanta iminka aynu soo saarno 5 jibaarkeed aynu soo saarno ama 100 jibaarkeed laba laabno. Taasna waxa weeye yididiilo fiicanna waan leenahay. Waxaa jira iminka shirkado fara badan baa intaa imanaya waddanka oo danaynaya macdanta. Shirkadahaas waxaan ku samaynaa baaritaan, profiilkoodaanu eegnaa, kambanigoodaan eegnaa, meelay kasoo shaqeeyeen baan eegnaa. Markay noqdaan shirkado lagu qanacsan yahay oo lagu kalsoon yahay, waxaa la siiyaa laysanno ayaa loo fudaydiyaa. Laysanadaas oo ah ruqsadda ama kuway ku shaqeyn lahaayeen, ha noqoto ruqsadii baaritaanka, ha noqoto ruqsadii qodaalka, ha noqoto ruqsadii ganacsiga. Wasaaraddu waxay bixisaa ruqsado kala duwan cid walba u baahan, inagoo weliba priority-ka muwaadiniinta siinayna, cid walba u baahan ee ka shaqeeyaan macdanta si fudud baan u dhiirigelinaynaa, si wanaagsanna waan ula shaqeynaynaa. Dowladduna way usoo jeedaa, weliba wasaaradda tamarta iyo macdantu waxa weeye iminka dadaalkeedii way labalaabtay, si fiicanna waxay uga howlan tahay. Weliba wasiir jaamac maxamuud xaaji cigaal waxa weeye ka go-an ama priority-giisa koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waxa weeye macdanta, wuxuuna diyaar u yahay maanta in sidii waddanka looga faa'iideyn lahaaye wax loogu soo saari lahaa habeen iyo maalinba, inaan laga seexanin oo loo soo jeedo si waddanka inuu dhaqaale u heli lahaa, dadkeenuna u horumarin lahaa. Waxaad og tihiin xukuumaddeenna uu madaxweynaha ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ahmiyad siisay ama ahmiyadda koowaad siisay wax soo saarka dalka, taasoo ay ka mid tahay ama ugu horeyso marka laga yimaado beeraha iyo biyaha ay ka mid tahay macdanta, taasoo ah wax kusoo kordhin karaya kobac dhaqaale ama waddankeena dhaqaale u keeni karaya. Wasaaradda tamarta iyo macdanta waxay dhiirigelisaa horumarinta cilmiga geology-ga, cilmigaasoo ah ka lagu qaban karayo wax ay hadhow macdanta wax kusoo saari karayso. Cilmiga geology-gu ballaaran yahay, khaasatan wax ka mid ah biyaha, macdanta, batroolka, laakiinse dhammaan wasaaraddu waxay xidhiir fiican la leedahay oo dhiirigelisaa dhalinyarada baranaysa cilmigaas, khaasatan jaamacadaha waddankeenna sida jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Gulis, taasoo ay si fiican wada shaqeeyaan oo wasaaraddu ka caawiso internship inay siiso ardaydeeda, ardayda qaar ay shaqaalaysiisay oo ardaydii kasoo baxday ay imika ka shaqeeyaan wasaaradda shaqaale ka yihiin, ardayda kalena tababaray u samayso waxalaala wixii muunada ah ama sembalisa ay aqoontooda uga faa'iidaysan karayaan ay ku caawiso, xitaa ay siiso macalimiin. Maxaa yeelay macalimiinta iminka inta badan jaamacadaha dhiga intooda badan waxay ka shaqeeyaan wasaaradda tamarta iyo macdanta, way ka yihiin shaqaale, taasoo ah xidhiir waxa weeye waxaa weyn xidhiir ka dhexeeya wasaaradda iyo jaamacadaha, taasoo mustaqbalkana rajaynayno inay sii ballaarato oo jaamacaduhu sameeyaan research, dowladduna ka caawiso ay ku wada shaqeeyaan sidii ay ku horumari lahaayeen jaamacaddu iyo waddankeenuba. Waxaanu dhiirigelinaynaa dhalinyarada dhammaantood kuwa barta aqoontan geology-ga si ay uga faa'iidaystaan aqoontoodii ama levelkoodii sare ugu soo qaadaan, hadhowto mustaqbalkana ay shaqo uga helaan, ay u noqdaan dad naftoodiina anfaca, waddankoodana anfacaya. Wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jiraa.